ما سدى مقعيدة وحلى الهداء هرمو بضم الدكتي توقير ايو ولشدي هوين كاي عيسى دودي وفرانتيو قلبي ديدي حاسلياي ورا العين تي دومر كيو حكتو قراشا ديرو حلك الدودان تقاناي قف حشوط وطوريو هرمو اللي قبر بارشاي هرو دلن اسلوب له حاش حاش كلافيها حرق الله تيعاي وروحي حريري sida meel uu hays ku daayay xareebuna uu ki jiifto daad arlada xaaqay naftaad ciise gelisaa xisaab li dareen baa ruuxa xaadirayo xubna jalaqsan leeyey qalbigana xasili sooy niyad xaaluf geediya hays lagu nageeyaay xididada halbowlaha xinjiraha waraabshaay midab xamar casaano dawo lagu xaquuqin iyo ku cadaanin xabago aadi ay ku taaliyo ilays nuur xawilayaay anku markuu xanuunsado xanaanadan ku naaxaay wadnahaad ku xidhanto xaqiiqdii adaad degay maankiyo xuskaygee xaawalay dhammaantood adaan kaa xigsadayee kuwa xumaha doonana xanhantooda haw bixino xaasidkana ka dheero sidaan kuu xisaabshay xaraf maan sigsaagine uruxdaadan xagasha xaqanaa u yeesho tun xariira baate xaddaaf ogsoonow.